اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالي. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحين بلابدونا عشر كيلوات جابتر كا الالكترونيكس عشر كواد وحين بسوق هذا نوح لورانا يي introduction كي يو بان ثيوري و بان ثيوري هو عرقتد لغو كلا ساري conductivity كا materialis كا و materialis كا وين اغو قيبيني وحلي رادو conductoris insulatoris يو وحين قيبيني وحلي رادو semiconductors waxaan dhigan doonaa in aan faahfaahin doonaa sidaan hore u sheegay chapter-kan ku faahfaahin doonaa in kaga hadal doonaa sheeyada la yiraahdo semiconductors oo saddexda waxa ka qaadanay material conductors ee semiconductors iyo insulators ka waxaan dooranay oo si raaci doonaa oo chapter-kan ka hadal doonaa insulators ka oo aad baa gudbiyasha waxa u dhaxayaan xagga connectivity-ga way ka yara hooseeyaan conductors ka wayna ka yara connectivity badayeen marka la eego insulatoriska en waxa loo qaybin doonaa sida diagram kan ino ka muuqata waxa loo qaybin doonaa laba qaybood waxaan u qaybin doonaa wax la yiraahdo intrinsic semiconductors semiconductors pure erga intrinsic wala macna ya pure ala ya pure semiconductor semiconductor wuxuu yahay pure oo aan waxba lagu darin isagoo aan waxba lagu darin aan extra atoms ama aysan ku jirin wax kale pure wala ya intrinsic semiconductors extrinsic semiconductors waxa la yiraahdaa ee extrinsic waxa noqon doona impurity adin impurity in lagu sameeyo impurity lagu daro an other atoms extra atoms waxa la yiraahdaa maxa weeye zoria atoms lagu daro atoms ka meesha yaalay in atoms kale oo aan iyaga ahayn lagu daro extrinsic semiconductors kala loo qaybiyo waxa loo qaybiyaa p type semiconductors iyo waxa loo qaybiyaa n type semiconductors b type waxa loo soo gabiyay positive semiconductors iyo waxa la yiraahdo negative semiconductors waxay ku horreyn doonaa intrinsic semiconductors and intrinsic semiconductors semiconductors series kala yiraahdo intrinsic sida magaca ka muuqato waa pure semiconductors waa semiconductors pure semiconductors kama haa tusaale waha waxa tusaale waha ay soo qaadanay silicon iyo germanium waa group 4 elements waa tusaale waa marka la yeeyo intrinsic semiconductor waa marka la haysto lactase oo lactase waxa la oranayo maxaa weeye waa repeating regular pattern structure soo la laabanay shay soo la oo structure kisu yahay maxaa weeye mid regular ah habaysan yahay en hadii uu yahay shaygu marka intrinsic semiconductor marka la yeeyay waa shaygu marka ka samaysan yahay lactase way ka samaysan tahay only one atom hal atom ee ka wada koobanta waxa loo doonaa waa pure semiconductor waxa ku qeexi doonaa semi pure semiconductor waxa lagu qeexi doonaa intrinsic semiconductor is a pure semiconductor waa pure semiconductor waa semiconductor saafi ah oo waxba lagu darin isagu ku jirin atoms which is undoped iyadoo aan waxba lagu soo kordhin doped waa process lagu daro maxaa weeye atoms ka shayga lagu dari karaan ad atoms oo zorian atoms si loo siiyaday electrical connectivity marka kuwa maxay waa undoped waa kuwa waxba lagu darin pure marka tahay kaliya tahay waxa example waa example of pure semi semiconductor r oo ah pure semiconductor ka intrinsic semiconductor waa germanium and silicon labada atom marka yihiin pure atoms aysa waxba ku jirin waxa la oran doonaa waxa weeye waa germanium iyo silicon waxa la oran doonaa waa intrinsic semiconductors intrinsic semiconductors kaasu sida ay naqaano germaniumka iyo siliconku waxay ahaayeen wax la yiraahdo four valence electrons bilayeen ama wax la yiraahdo tetra valence electrons erga tetra wuxuu la macna yahay minus 4 waxa la yiraahdo marka atoms kan tetra valence elements wa elements ka waxay leeyihiin four valence electrons outer shell kooda waxa ku jira four valence electrons upper valence electron each has a four valence electron mid kasta wuxuu leeyahay four valence electron four valence electrons kaas bay waxay ku sameeyaan sharing tusaale ahaan marka tusaale soo qaado diagram ku waa kan hadaan ka soo qaado atom kale yiraahdo silicon atom waxa la soo gaabiyaa si waxa la soo gaabiyaa si silicon atom ka seenu magac ku soo sheegnay waa tetravalent element waa element wuxuu yahay tetravalent
oo u leeyahay four valence electrons. Each has a four valence electrons. Atomka four valence electronska wuxuu share garayn doonaa oo la wadaagi doonaa atomiska dhinacyada ka haysta. Tusaale ahaan afar atom oo ay yihiin atoms kale oo ah silicon ama dhinacyada ka haysta. Atomka dhexda ku jira afarta atom wuxuu la wadaagi doonaa mid kasta hal electron buu la wadaagi doonaa. Kana hal electron buu la wadaagay, kana hal electron buu la wadaagay, kana hal electron buu la wadaagay, kana hal electron buu la wadaagay. Wuxuu leeyahay waxa weeye afarta electron afartaas atom buu la wadaagay. Marka afarta electron markuu la wadaagay isagu wuxuu yeelan doonaa atom kanu tirsan doonaa electron iska la wadaagay mid kasta electron ku heeso la tirsan doonaa. Tusaale ahaan halka waa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 marka outer shellkiisa maxaa ku jira 8 electrons ku saaku yeelanaya markuu sharing ka sameeyo oo adey waa full outer shell. Marka wuxuu share garayaa afar atom la share garayn karaya oo electron iska la wadaagi karaya. Afarta atom la wadaagayna iyaguna mid kasta wuxuu keensan doonaa four valence electrons. Mid kasta waa hal electron isna keensanaya oo kala wadaagaya. Marka wuxuu leeyahay each atom has a four valence electrons. Afarta valence electron buu kala sharing ku kala oo la wadaagaya atom iska dhinacyada ka xiga ee neutron kala neutron atom iska. Bond kan ay sameynayaan waxa la yiraahdaa mar haddii sharing ay tahay seen hore u soo aragteen in chemistry waxa la yiraahdaa valence bond. Taasi covalent bond. Covalent. Waa bondka la isla wadaagayo electronka waxa yihiin valence electrons. Marka kan wuxuu sameyn karaa large lactase, lactase weyn ama structure. Wuxuu sameyn karaa kan. Structure kaasu waa pure structure. Waa structure keligiisa. Wax kuma jiraan atoms kale oo banaanka ka yimi. Only wuxuu ka kooban yahay atoms bixiye. Dhammaantood silicon ah. Mar hadday silicon wada yihiin, maxaa la oranayaa? Semiconductor kaasu waa intrinsic. Macnuhu waa pure. Oo wax dheeraado electrons ee banaanka way yimi ma jiraan. Tusaale ahaan kan wuxuu leeyahay 4 valence electrons. Kana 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 wuxuu leeyahay 4. Kana wuxuu leeyahay 4. Kana wuxuu leeyahay 4. Mid kasta ba afartiisa kan dhexda aad ka soo qaato centerka afarta electron u lahaa afar atom ee dhinacyada ka xiga uu la wadaagaya. Mid kaas ku darsaday, midna kan ku darsaday, midna atom kan ku darsaday, midna kan ku darsaday. Four atoms buu la sameeyay. Kan ka xigana bi four atoms buu la sameeyay. Kan ku sii xigana four atoms saas uu lactase ku soconaya. Marka waxa la yiraahdaa waa repeating lactase. Waa lactase soo noqonaya. Waa structure soo noqonaya. Waxa la yiraahdaa crystal. Crystal lactase waxa loo jeedaa waa repeat and regular pattern. Waa pattern ama structure soo noqonaya. Oo ka common only one atom. Isan atoms dheeraad ee banaanka ka yimid isagu jirin. Electron kaasu marka dhamaantood markuu yahay semiconductor ku temperature ku yahay low temperature. Wuxuu yahay low temperature, temperature ka lactase ku ay u hoosay usan kululayn. Waxa la yiraahdaa all electrons were bonded. Wada dhamaantood electrons ku waa xiran yihiin, waa bonded electrons. Waa electrons oo free electrons ma leh. Laakiin hadii semiconductor ka wajirri markii la kulayo oo temperature ku gaaro room temperature ama uu noqdo above room temperature, temperature room temperature ku kor uga kaco ama temperature ku gaaro room temperature ka electrons ka bounded ka ee xirani waxay heli karaan energy bay helayaan. Waxay helayaan energy. Energy ga markay helaan waxay ku jiraan dhamaantood mar haday xiran yihiin waxay ku jiraan valence bank ee ku jiraan. Electrons ku hadal markii hore maxay ku wada jiraan markay bounded ka yihiin waa valence bank ee ku jiraan. Laakiin haddii helaan zam energy ay ku jami karaan bondka, tusaale ahaan atom kan dhexda ku yaala, haduu helo electron ka leeyahay, haduu helo energy uu ku jami karo bondka, uu ku samayn karo to break bond. Tabar baa loo baahan yahay electron ku dhisantay, tabar baa loo baahan yahay lagu jabiyo. Haduu energy helo uu ku jabiyo, energy waxay ka helayaa from environment, temperature ku tusaale ahaan ku kor u kaco. Then temperature marka kor u kaco, isagoo wax dheeraad kale lagu darin, ba waxa dhici doona electronkaasu inuu ka baxo bondka jabiyo banaanka u baxo. Mar hadduu banaanka u baxo wuxuu noqon doonaa free electron. Free electron waxa lagu yaqaan wax ku beeray conduction ee band oo hoolka banaan kanaalka maxaa ku qoran hoolka banaan hal ayaa conduction hall hoolka gudminta. Manaa electronka ka baxa
هلا كان هيران كبها كان واحد يا فالنس هول وفالنس هول لكن الكترون كبها فالنس الكترون كان هذا كبحان باوكا كبحان ايجابيه على بناك وبحمل كانه جهلا واحد نقرا فيري الكترون اس كيف قال كان كوندكتيفيتي وهي كانت قال كان كوندكتيفيتي مركه تصالح ايك دايجرام هلا الكترون كمركه هلان انرجي هلان وهي نقون دوران اوت اوف ان وهي نقون دوران اوت اوف باون الكترون قد باون كبحي وهول على كان فرن الكترون كان هو يلا كوندكتن كوندكشن الكترون بنقضيه وهي يلا محاوي كوندكشن بانك يلا وكبحي اول باون بو كجري لكن وكبحي وكسر نقضي محاوي اوت اوف باون بنقضي بنان كيمي مركو بنان كيمي الكترون كان بنان كو بحي تشامبينج سميي اي كسو بحي فالنس بانكي او هل كان دبر كا خيران فالنس بانكي اه هل كان برنامج كو سو بحي فيري يا وي نقريسا وا كوندكشن بانكي او ميش كو قيب قادان كاري كونكتيفيتي مركا الكترون كان برنامج كو سو بحي و كو قيب قادان كارا كونكتيفيتي الكترون كا سو بحي بوزيشن كو بنيه بوس كو بنيه بوس كو بنيه و هي نقون دونتا هول و على يدا فالنس هول سامتايمز و على يدا و على يدا و خويه بوزيتيف هول بوزيتيف هول قالو بحي ماشي الكترون كبحو ما هي نقطه بوست الكترون هو نيجاتيف نيجاتيف ماشي كبحو معك سهرايا بوزيتيف مركا هلكا كان قريسا ذاتس ا بوزيتيف هول بوزيتيف هول بنقريسا بوزيتيف هول كاس اير و بوز هول مرن هول كان مرن سا ام مرنانا يا الكترون اسكان بونكا كو خيغا كو جيره با وخي سو سمين كران كاسو بخي كرا هلكان او وخي ايمان كران هول كان هول كما كان يمادان ما هي ربانينيا الكترون كبيش كيمي وكيسغ هول كيمي و هو سو بنينيا ما ويه اسغنا ميشا و كسمين دونا هول هلكاسو هول كسمينايا marka waxa ka sameysmaya meshii lactase gudhiisa wax ka sameysmi doona laba shay wax ka sameysmaya marka energy heran electron is free ka sameysmaya oo conduction bank yalla iyo wax ka sameysmi doona holes positive holes leeyraado kuwaasoo yaala inta lactase lactase gudhiisa ama valence bank yalla laakin ka qayb qaadanaya conductivity ka qayb qaadanaya labadaas ama meshii ka sameysmi doona therefore shaygi lactase ka intrinsic semiconductor ka silicon ka wuxuu noqon doonaa conductor conductivity ka sara wax ka qayb qaadan doona electron ka valence electron ka bananaanka maraya conduction baan ka jooga iyo hore kan ah positive hole ka oo isaguna dhaqaajin doona electron isku wiswaadaraya tusaan electron ka halka yaala hole ka soo buuxinaya kan hole ka halka ma ku soo buuxo hole ba ka sameysmaya kan ku xiga soo buuxinaya then kan marku boos ku soo galaysna hole ba noqonaysa kan ku xiga soo buuxinaya kan hor boosku banaysna hor bunoqanaya kan ku xidhan haa bilowday dhaqdhaqaaq electron isaa bilowday marka fanas bankina hor kaas dhex marmaraya conduction bankana waxa dhex maraya maxaa weeye electron iskan free electron iska baad dhex maraya labadaas oo waxa keenayaan inuu sheegu noqdo conductor isagu aan wax banaanka laakin ama dibadda wax laga keenin marka shayada interest ee semiconductor isku qaabkaas ugu gudbin karaan in ay yeeshaan marka energy helaan ay electron iska bonding ka ku jiray ama valence band ku jiray ay connection back aadaan electron kaas oo ina banayaan iyaguna hole banayaan ilaada positive hole waa meel maran hole ku meel maran waa dalool daloolka ay banayaan waa dalool positive ah daloolka positive ka qayb qaadan doona connectivity ga wuxuu ka qayb qaadan doona connectivity ga marka waa sababta loo yiraahdo marka laga hadlayo connectivity ga ama shaygu conductor ka laga hadlayo laba waxba wax gudbiya waxa wax gudbiya maxaa weeye electrons فالدروف الكترونيس وعفروف الكترونيس كما حاله نجري ان اسودا فروم كيكه يمادان فروم بوزيتيف تيرمينال وهي اد تو ذا نيجاتيف تيرمينال اي وخيرا سوري وهي كيمادا فروم نيجاتيف تيرمينال تو ذا بوزيتيف تيرمينال وفروف الكترونيس سيده كان واحد جري جري بوزيتيف تشارج كيمادا فروم بوزيتيف تيرمينال تو ذا نيجاتيف تيرمينال كانت الدايركشن كيسو مخو اجري فروم بوزيتيف تو ذا نيجاتيف وها ان وعلى يرادو ان كونفكشنال كارنت الكترون كان مركب محا كينيا كونكتيفيتي واحد كان قادر هول كاس و سودا فروم بوزيتيف تيرمينال كاين انترا تو ذا نيجاتيف تيرمينال الكترون كان واحد كان فروم نيجاتيف تو ذا بوزيتيف و اسكون نقول له اوبسيت بل حاجه هو سيك واكن يدو قرال هلك كو اركينا ان واكن اف ان الكترون ادي الكترون و نيجاتيف تشارج نيجاتيف تشارج اس بوشيد اب اتس بريز ادي لغا ساريت بريز كي سور بريز كي سور بروها بون كو كجري فالنس بانك كجري فالنس بانك هدي لغا بوش كلا يو ويل انرجي هلان اي تغان كونكشن بانك ان دا لاكتس لاكتس كده ديسا لاكتس نوع حلالا
atomiska regular pattern sameeyna maqabka regular ka ee habaysan sameeynaya baa waxa loo yaqaan lactase marka lactase of semiconductor semiconductor gudahiisa the space which it leaves electron ku space ka baxay must have positive charge space kaas waxa yeelan doona positive charge positive charge kana waxa loo oran doona booska uu ka baxay positive hole it is called positive hole waxa loo oran doona positive hole this can be done goormay dhici kartaa marka in ay electrons ku ka baxaan bondka waa markay ama valence band ka tagaan waa markay energy yaraan thermal conduction yaraan energy marka weero kulmay ku yaraan that is it is if a free electron is in a valence band had the electrons kiyalay valence band ka get energy enough to jump into conduction band electrons ka negative charge ka waxay heli doonaan energy ay kaga baxaan ku valence band ka ay ku tagaan conduction band ka boos ay banayeenna waxay kaga tagi doonaan maxaa weeye waxay kaga tagayaan sensor shaqnay positive charge ama positive hole ka tagayaan this is called waxa loo yaqaan semiconductor iska ee qaabka uu sameeyo markay energy helaan electrons ku ay ka baxaan valence band ka tagaan conduction band ka ee sida ku noqdo conductor iska iyagu waxba lagu darin waxa la yaa intrinsic semiconductors intrinsic semiconductor iska marka hadii la dhigo lagu xiro battery sida ay garab ka muuqato ee kan waa lactase ki waa silicon ki waa kan waa silicon atom iski halka waxa ku qoran waxa ku qoran halkan dhinaca kan waa positive charge dhinacna waxay tahay negative charge battery ga dhinacan waxa ku qoran electrons electron current waa electron ki free electrons ka noqday ee conduction band ka tagay markii battery lagu xiro waxay ka tagi doonaan from negative waxay aadi doonaan to positive dareeshkooda marka dareeshkooda waa kan falaarto tilmaamayso from positive to the negative and from negative to the positive yaa iyaga waxa ka soo horjeeda and positive hole oo electron kan baxay hole ku baneeyo holkaas wuxuu opposite ku yahay ama ka soo horjeeda waxa weeye direction of flow of electrons electrons waxay u socdaan from positive to the from negative dhankara to the positive u socdaan oo maxay tahay to the right u socdaan waxa falaarto timaayso halka marka waa hole waa positive hole positive hole kuma u socdaa wuxuu socdaa waxa falaarto timaayso waa kan hole current hole ma kan u socdaa waa from positive to the negative waa opposite of flow of electrons waa ka soo horjeeda dhanka uu socdaa waa kan day hole kan dhinaca uu socdaa hole kan markuu buuxsamo dhanacana uu ka banaamaya hole kan dhinaca uu soo socdaa falaarto ma kan u socdaa electrons ku xigaa u socdaa opposite bay socdaa ma ka soo horjeeda marka waxa la yiraahdaa sababta loo yiraahdo current ugu ka taga from positive convectional current ugu from positive to negative convectional current kan waxa la raacaa waxa la raacaa direction of hole positive hole kan ku socdaa raacay from positive to negative and ma kan negative to positive kan waxa la yiraahdaa electron current ama flow of electrons oo iyaga maxaa weeye waa from positive from negative to the positive opposite waxa ku yihiin hole marka kan conventional current ka dareeshka loo qaatana waa dhanka uu socdo on hole ku socdo ama positive hole waa sababta loo yiraahdo from positive to the negative loo yiraahdo waa kan if we put semiconductor key and hadii la dhigo an electric field battery hadii lagu xiro the source of current lagu xiro bd across potential difference la mariyo the free electrons electrons ka free ga ahaa ee ka baxay lactase ka and ah maxaa weeye een ka baxay een conduct een valence band ee conduction band ka tagay waxay ka qayb qaadan doonaan een will move towards this positive haga positive ka yaadaya end but the whole kuna opposite buu noqon doonaa will move and the other way opposite direction to the negative uu socdaa iyaguna maxay yaadayaan to the positive waxay isku yihiin opposite isku yihiin way iska soo horjeedaan intaasaan ku joojin doonaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh